waqti dheer hadda ila qaadis dhiriyo farxad qaad warbaha heesta waxa sameeyay bahal caqligu taagayo afar iyo afar oo weligii aan gacan saar samayn oo aan loo kufin caqligu taagayay markaa qiyaasay oo maskaxdiisa kalaab ka furan yahay oo isku raasuqay ayaa ma tagay waxaan hees lama odhan kare dalqadan muujinayaayo daacad baanu qoslimay dareensantihiin ruux hadduu shay ku dadaalo daacad kugu shaqeeyo uurkoo looga duceeyo dibnaha sheega yaqaane anayaana daboolno libintooda daaha ka saarne sirta aan kaa dabageeya daryeelkaa iga muuqda randhis baa ka dambeysay randhis dhental kliinig waa laba qaybood oo kugu kala yaala gobolka togdheer iyo marwada jeex qaybteeda burca waxay kugu taallaa deere berigeeda kasoo horjeedka farmasiga indhaha ashifo qaybteeda hargeysa waxay kugu taallaa xaafadda fakinka kasoo horjeedka silmoogii hore ee hargeysa dalcadda laga koro idaacadda waxay isku sakad yihiin alxayaad radiology randhis dhental kliinig waxay ku samaysay qiimo dhimis 400% taasoo ku sahlaysa adeegyada ilkaha aad uga baahantay oo dhan qof kastaana uu awoodo inuu baahidiisa si fudud uga fashan karo haddaba soo dhowow macmil faahfaahin intaa dhimana kala xidhiidh lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacaladeeda ku nool waa gurub rooqeedi la kayaha hal asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan welcome to the house tv drama actor because bid laakiin hun abuna fortuna aad baan idin jeclahay soo dhawaada asxaabta qaaliga halka waxaan ku ahaynaa maanta waxaan ka bixinaynaa rabadaan way baxday waxaan isla marayaa 12 bilood ee falaysa minna ahaa heesta maanta aan halkan ku hayaa kaalayo jacaylka idhadhansi warbaalka itaabsimay mara saa maqnayo jacaylka waa la fahmi waayaa jacayl baa ku qaba kaalay taabsinay anu ma garanayo waxana ho isagoo imtixaan ayaa la isla marayaa magaranaysaa markaa heestan inaan reaction ka bixiyo maan doonayn oo marka si loo eego waa lambar lixda soomaalida ma ogtay ma garatay bal horta aan ku soconno bal aan isla daawanno maanta yaabaana idin hayanayo yaaba yaaba walaalkii baa idi haye adaa yaabi doona miyaa wixii ay odhan jireen raxan adaa yaabi doona wala idinkaa yaabi doona maanta kaalayo jacaylka idhana sii ayaa la yidhaha heestan haye waan isla bilaabinna heesta reactionkeeda No one knows the secret. How orta heesta ereyadeeda waxa ka dareen labiska talaasmootarada iyo duqadaha isdhaafay ajaay falaysa minna ku soco hayay hayay hees hadan si fiirsaday waxay ku leedahay kaalayo jacaylka idhadhansi igu dhufo hodada iga toosi dhexda aan furtay dhaqaaj ayay tabta baawur yara jirkii bisada way ku jirtaa baawurku laakiin si in banaanka la soo dhigaa ilaaw nagaa igu dhuro garay niga buuxi hata wixii fahim baa laga sii dhigayaa waa la sii durkayaa moogta kolba talaa baa la sii dhaqaya halka ma taaganay maa horo yar soco ma ku taaganay maa horo soco ayaa la marayaa magaraansa yaa igu dhuro dareeniga buuxi waxaana waxbuux sameeya maa moogta bal ku soco aan booto dheele kaalay kaalay halay booto ciyaarna booto maxaad qofka biidal uu shakiya booto maxaa waar boode boodadu taad mudda maa kaalaba ba kaalay booto ciyaarna wadnaan ridin imka ku soco yaan kala dhammaanina kaalay dhunkashada taqaanay waxaa jira dad dhunkashada ku xariifa moogta goore kaa qabsadeen aad ogaanayn wey jiraan
marka waxay leedahay dhukashada taqaaniyo dhamankana maxsiyo kale marka la qadayni ma la soo farxaa shaarta dhukashada waxay ka mid tahay waxyaaba daandaasiga bilowga hore say la tahay daaniga waa qiyaas yaa idinkuna waa qiyaasi kartaa waxay la tahay idinka sida aad ogsoon tahay ama aniga ila tahay wuxuu xoodi si aniga ila tahay adna aad ogsoon tahay aadmu wuxuu aadmu siduu qabo ama aniga ila tahay adna aad ogsoon tahay aadmu siduu qabo ama aniga ila tahay adna aad ogsoon tahay waa iska qabsi sheekada arasdiin betrinow waqti dheer la qaado isriri iyo farxad qaado qof aanu ugu ciyaaray inuu farxad helay laba hee oo waliba aan la ciyaar dambe loo balamiyay isagoo imka Manchester la dheereeyo ilaahay uu og yahay leen Liverpool baad soo galisay karoon ciyaar labaad fleysa min ma raha Fred og galisay ayay ku soo horta nolosha marka labada qof sidii ilaahay yiri laysa sii ades qabaan waa farxad laakiin si aniga lama aha in farxad banaan laga helay beejki kale kale oo ciyaarta ka dhabayne dhididkii biyaha he hay sheegay sawa wali hestaada lagu sheekay waxan oo ku sheekay aan dhawaa kor qaadne aa lugtay gara waxan ne waxan malay anne waxan heesmaaneyo marka ciyaartu xageeda ka xirato wax kulada anigu aan dhaho bas dabayn iga daa anan anigu iraahdee kaalay awooda dhufleyn raxanne balkaan ida xata ruuxda hay dhaqaaqday awooda dhufleyn kaalay awooda dhishleyn mise dhufleyn waa isla meesha dhufleyn dhishlo esta wadnaha ku caawiya anan gobolka Baraad joogaan waxaan laga sheekeynayaa Madaman, check the day, page color, demon, hai ga dalin, ko wa hai, hai Steven.
ajaay arugu taasa iga yaabsay madamayn madaman sheekadeenu kowmaahe hayga daalin kowmaahe bejkala dhimane daas ma garanaysa yaa madhamaan sheekadeenu hayga daal rag walba xinood ilaahay sii oo waxaa ku dhay dulqaad magaalada ku maraya haad marka lagu dhaha daalinka weesaa loo qaado sigi cadaabta way suraya isma horana waqti dheer hadda ila qaado isdhiiriyo farxad qaado warbaha heesta waxaa sameeyey bahal caqligu taagayo afar iyo afaraho weligii aan gacasaar samayn oo aan loo kufin caqligu taagayay markaa qiyaasay oo maskaxdiisa kalaab ka furan yahay oo isku raasuqay ayaama tagay waxaan hees lama odhan kare waxaan hees lama odhan kare kaasaa ma tagay bejkala dhibane iga daali kulahaa wuxuu mooday ciyaar bu mooday waxaan u leeyahay bejkala dhibane waxa xaqiiqada marka laga sheegay kusoo amaru xaasil heestani waxay ku jirtaa heesaha waaweynka bollywoodka inaynu heestan u dirnaaba haydaan idhaahno noogu dara lix santi noogu dara xabadda san haysanaa annagu muslimiin baanu halkaa ma dhaafi karayna noogu dara xabadda ma garateen marka asxaabta qaaliga heestaa raagshigeed intaas ku dhan yahay raagshino kalena waa idin soo wadaa heesta sharma beega costeena waa idin soo wadaa ma garateen ku socda way istaba hayaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu midda labaad in youtube-ka kale fidiyoyaa soo dhigay isagana soo daawada ma garateen labada youtube-ka kan haddii ay wax ka weydaan kaasaan dhigaya marka labadaba kala socda imankana waa inoo bilaabmeen hawlaheen insha allah bibillahi kariim aan ku soconno